waxaan aad iyo aad uga xunnahay aan cabasho uga nahay dhulkeennii ama dhulka loo yaqaano jasiiradda loo yaqaano Koyama oo weligeedba jiri jirtay in rag dad inay iska yimaadaan oo yiraahdaan meeshaan waa degnay waa dhisannay oo haddana ku sii dhawaaqayaan dhul kastoo adduunyada ku yaalana dada Ilaahay ku abuuray dada Ilaahay dejiyay nin kasto beelaha Soomaaliyeed dhan waa wada yaqaaniin waa la wada ogsoon yahay dhulkaas xataa jasiiradaha magacyada ku qoran kulli waa magac baajuun waay Kisima oo kale hadda ka soo qaadno Kisima iyo waa ceelka sare haddii af Soomaali loo leexiyo marka Koyama Kudaa Shubaay Chula Burkabo Kiemboni ana dhul jasiirooyin badan waay marka dhulkaas oo dhanna Ilaahay wuxuu Ilaahay u deeqay markan uu si alxamdulillah beelaha baajuun oo aad u tiro badan 18 qabiilna ka kooban marka maadaama meeshii dadkii xataa markii dhibka xogaa u dhacay dadkii meesha ay kala tageen dhul meel banaan adduun arko u yiraahdo dhulkaas waa iska degayaa haddana oo waxyaalo kale uu ku sii sameeynaya waali waa anigu waxa aragnaa wax waali oo kale sababtoo ah dhulkan hadda oo la leeyahay Koyama 1912 waay odayaal ayaa jireen oo markan oo dekreed oo ka soo baxday markaas gumaysigii Nairobi waatana dekrooyinka faraha ku hina waqtigaas waxa dhihi jiray Koyama maanta inuu nin yimaado oo yiraahdo meesha ana maanta soo degay magacana waxa u bedelay Bandar Salama أنا كساس حاو أرجعنا ماركنا دلمي أو أرجعنا إيو ماركنا قفك وحيالك كله سمر أو أرجعنا أنا كوحنا عندنا بيلها باجون بيل نبض جعل تهذا كله وود تجي ماشي بري وحالك للسي ده ماشي السكوجي ده لو ده يري وقاس أحمد سراج وأولي يابنا وحيانا أوكو كعي وحق 100 عدالة 100 وأن أوقاس أو كم ده وقاس هذا بيلها الصوماليات ورساس حق 100 عدالة 100 وقتي عند الوجر أو لو كن سديد طبعا كالوجر وقتي أو بوب مجر دولة ماشي كجرتو قاسان قبل كمار كنا مامل جبلان مدحوينه هنا عن جعلنا أحمد سلام أحمد مذوب قولها شعبك يقولها وزير هذا يتمان ودياش دقنك الجبوينك وحاك عود سنينا يس أرنتان كعاموس أرنتان يسن كعاموس وأدو جدان أدانا هدد ولا لا إنسان نولق الحق مياه كل كاسيت وكل كان إله النسي إله نو قلدستي خلق استو الصومالي كمن إله ميل هو قلدستي مرك إنه إله تو نسي مدن لقى حنيا تاسبح وأرجعنا قردرو كل حتى سكر لو يري هذا وحيري وحاله بحي ما أنت حكب له بندر سلامة وهذه حق مولد إن مقعك بدش مقع وبحسد مقع وحابحين كرا دولة جولاتك إذا ولو سلينا يصوب لو سلينا وهذا لو سيقود بنا دولة الفدرالك وإيمان سامل ودد الليهين أو حل هذا ماشي أنا سود دقي بحمان ذاك بلاد وحاسة لي هذا وحاسة لي هذا مرك أنا هذا سكر حتى لو فسر بندر سلامة أنا بندر وحاوسوا تعمل بندر حرب يكون قرصنا مالنا إلا أنا كدقال مرة منه وإحنا مرة منه ضد حنا ولا ضد المسلمين وضدنا هاي وحاكوا سنين ولا كنا وجاسك وحلاس وشيء إنه كلابته كل كاس ده إسكاله سلادين دي هذا سلطان كان سلطان ديلي ما هذا ديلي شلون أنه كقيلنا هاي سلادين تنو أود هادلين أودياش أود هادلين أودي كياما هادلي وجاس شبالة هادلي وجاس تنو أود هادلين لو يقان ماشى سد الدقمة سكويام لو يقان أولي رادم زي جبريل كل دتك يودن وحوي ولا ودن حسن يا بواب يا بنايب أنا كحول يا بناي معنا ولا لهنا عدا أنا كمشيجنا كل بقبيلنا مشيجنا لكن وعلينا هاي هذا كره عاد عادي لو شركي أو دبوجيسين أو صومالي ولا قبناي لو كن يتدبدي إن بيلا سكمد إنه يري بيلها باجون ده حسوقين ده بابيين ده سانيالين أنا مركز شركة أكوجري بالي كلا ودي سنة وعن الرياب بيلها باجون حكوا شجنا
cid waxna uu sheegay wala way marka waxa leenahay beelahan walaalaheena beeshan oo jeedkooda muxuu yahay 2007 siyaasaan tiraadeen maantana magaalo dhan aad soo degteen waxa leedihiin magacaasna hore ma jiro magac kale u baxsaneena marka boob way taas wali way waxa leenahay anaka daana beelaha baajuun waxaana dad jecel nabadda waxaan ku codsanaynaa walaalaheena qaas ahaan waxaan ku codsanaynaa dawladda maamul goboleedka Jubbaland waa dawlad nabadeed anaka si hor suldaankan uu sheegay suldaan diile mahadi marka hore anaka waxba ma aan lahayn laba xilbaan meesha ku leenahay wasiir leenahay iyo waxyaalo kala badan aan leenahay haddana waqti ma ahno in maaragtay oo dhibaato kale la keeno haddana waxa weeye in hor loo sii socdo maana dad dhul ay degan yihiin in la yimaado oo leeyahay dhulkan anaka maanta dhul la helay ceel la helay maqal jin ceel la helay ma ceela ceel la qodmay qof meel degan yihiin meel ceel la qoday ma aan ceel ma meesha dhul waay dhulkana dada loogu yimid dadana degan marka waxa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa dadka xuquuqda insaanka qaas ahaan ogaasyada oo beelaha Soomaaliyeed waxa ka codsanaynaa arintaas inay ka hadlaan anigoo ah Maxamed Abdulqaadir Maxamed oo ka soo jeedo beesha Baajuun oo abanayo aan tabanayno macnaha in oo dalkeena in dad inay iska imaadaan cadaalad dar magac ay ku sheegtaan waa horta nasiib xumo meesha cadaalada ka jirto sharciyan ka jiro xukuumadna ka jirto cid maanta isboo ka taabiraatay ma jiraan beesha Baajuun waxay yihiin waxay galaan waxay gudaan deegaankood cid kasta way garanaysaa waan la fahmaya ama dawladii hore ahaato ama tii dambe ahaato waxay yihiin email ka soo jeedaan email deegaan waa la ogsoon yahay caalamkuna waa laga ku yahay meel laga ogeyn male runta marka hal isku sheegay bisraaxo war horta ilaaha laga cabsado dhulkan horta waa laga tagayaa sidoo sheegay xildhibaan Maxamed Sheekh Cali waa runtiisa warqadihii cadeyntina waa haynaad waxa jirto in joogo suldaan diini mahadi diini qarala ku siiyo dhulkeena inaan u dacwoon xaq baan u leenahay marka waxaan ka codsanaa dawladda Jubbaland war dad walaalo ehel baanahay oo wiligeed wada degneen waan uga saddex degnaa marka dhulkaas waa la ogsoon yahay yaa lagu ceeboobin ha laga hadlo nin dhulkiisa ayaa wax loo baxsanaa magac kale war dad ma baabna dad ma dhacna anaga cadaalad iyo xaqan waa ka shaqeynaa marka haddii jirto cadaalad ee jirto xildhibaan ee jiraan madax jirto walaalayaalow fadlan waxaan iga codsanayaa in dhulkeena si cadaalad ah oo sharaf ku jirto in lagu celiyo anigoo ah Haruun Cabdulqaadir Maxamed kana tirsan beesha Baajuun waxa horta lama filaan ah in dad dhul ay leeyihiin oo boob lagu sameeyo taasna waa cadaalad taro waxaan ogeysiinaynaa dhulkaas Baajuun inay leedahay oo Koyama wiligiisna la dhihi jiray marka dad inay iska imaadaan ee dhul boob ay ku sameeyaan waa cadaalad daro Baajuun waxay galaan iyo waxay gudaan waa la yaqaanaa wiligoodna way jireen haddana way jiraan ilaa jasiirooyinka Jubbaland ka bilaab ilaa jasiirooyinka inay leeyihiin Baajuun in oo boob lagu sameeyay taas waxaan u aragnaa xumaan beesha Baajuun waxaan ka cabanaynaa oo si aad iyo aad uga cabanaynaa dhibaatada ka soo baxday dhulkeena boobka oo loo geystay magaaladeena Koyama odayaashii walaalaheen waxay ka hadleen dhammaan waan taageersanahay